محمد، waxaa markaa xusid mudan in aad ka shaqeyso hoolo. Markaa bulshadu markaa ay inta badan ay daneynaysa sida inagu maqaalka ah. Hawlahaas maxaa ka mid ah oo aad inoogu sheegi kartaa? Maxaa ka mid ah marka qalabyadaas ama alaabaha aad sheegtay online-ka ee aad gaarsiisan gobollada dalka Soomaaliya? gartay marka waxaan u fahmay hadalkaaga in aad dalka dibadiisa meel kasto ay ahaato aad ugu keentaan dadka qaab online, markaa aad u gaarsiisaan meel kasto ay joogaan. Waayahay, marka ma inta oo kaliya ayaa keentaan mise waxyaabo badan ayaa jira oo markaasi dadka aad u keentaan oo qaab kaargo ahaan ayaad u shaqeysaan marka loo eego dhanka online-ka? Marka laga soo taga aan idhaahdo waxyaaba fara badan hadda kaas waxaa kugu sheegaya, tusaale ahaan waxyaaba fara badan oo asiga oo kale ana way jiraan. Waxaa kamid shalooyinka dumarka imisa gabdhaha yayarka shalooyin lagu shalaynaya jira hadda mid waxaa keenay ku shaqaynaya bareed maamud ina ku dhibtoonaysa gabadheed inay waqti badan ay u shalayso waxaa ka fududeynaya electrigas gabadhii si dhaqsi ah aakamiyada lagu feereynaya. Gartay, maxaa kaloo ka mid ah? Waxaa kaloo ka mid ah waxaa jiray caaga caasiga 20-yaasha caasiga dad badan ku dhiban markay guryaha soo dhigtaan oo kale in ilmihii oo kale markay biyahashi walaalal ku baabaadiyaan waxaa keenay ilkar yariis oo caasiga afduta loogu xiro oo badan leh qofka marka badankaasu taabanaya biyaha waqti fudud si tubabi camal ugu shubanaya waayahay. Marka ma kambaniya mise waa fikir adiga aad la timaaday maxamed ahaan? Waaya, marka fikirkan maxaa kugu dhaliya maxamed marka la fiiriyo maadaama bulsho weynta Soomaaliyeed aad u shaqeynayso? Waxaa igu dhaliya waxaa ka mid tahay macnaha shaqo la-aanta jirto in aan tusaale u noqon karo in macnaha arrintaas yacni waxba ka jiro oo qof shaqo abuuran karo. Hagaag, marka waaya, marka guntii iyo gabagabadii hadda maxaad marka qorsheynaysaan ugu dambeen si gaara markaan kuula hadla maxamed ahaan maxaa qorshe ah oo haatan aad hiigsanaysaa? Waxaa qorshaya in aad qaabkaas aad u socono asii balaarino oo mar walba isku dadaalno mushkiladu inaan xalino. Waxyaalaha ugu weyn hiigsi waxay dhalinyaro kale adeegsanayo kan in shaqo abuur loo sameeyo kambaniga loo weyneeyo oo waxaa dadkii la saro dhalinyarta in online maanta loo guuray oo online ka shaqaysan karay usan u baahnayn inay shaqo badan ina sinjiye qaataan meel walba yani shaqooyinka loo dido ina ay soo saari karaan oo maanta adduunyadu way fududaatay lacagta sida loo sameeyaa aadan u fududahay. Waa hagaag, waa hagaag maxamed, aad baad.